وزيرك وزارة دا هرمارينتا بيها سومالي لانو ايوه هليان مامول کا قبل کا توق در يكا دقمدا برعو ايا ماان تا سيو دا چيرا وقايب غلاي مناسبة دا مسولية تا وقالة دا بيها برعو كسو بندiga ين وحقابت كو دي سنت كي تغي اي لباكون ايا ساقالية طبان ماريها وقالة دا بيها برعو عبد حكين محمد محمود وغوريان الكاسي كهدلي وحاو سيقو توق درو شرحي سلامركاسي فافاهين كبحيي وحيابها دينا اه sanad kaan joogay wakaaladda waxaanu ku soo kordhinay oo aanu buduug uga dhignay marka koobaad inaanu salaaynay structure-kii wakaaladda oo dhalin ka bedelay inaanu salaaynay maxaa guudaayay wax la yaa role model ama staff training aanu shaqaalaha yaga siinay waxaanu wakaaladda kala wareegnay maanta aan 13 ceel baa wakaaladda u shaqeynayay maanta waxa shaqeynaya 17 ceel waxaanu ku soo kordhinay 4 ceel oo cusub laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay ceel cusubna waxa baday hay'adda UNICEF ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jabayna waxa baday hay'adda World Vision oo ay kaashanayso fulinayso taakulo iyo wakaaladda biyaha burco hay'addaas waxay naga bixisay 930 kuno dollar halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 620 kuno dollar oo qalabkiya waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay maanta wakaaladda waxay joogaa 18 baabuur 7 baabuur oo cusub baan ku soo kordhinay wakaaladda biyaha burco waxa aanu ku soo kordhinay xafiisyo 3 xafiis oo cusub oo maanta xaliga laga jabayo waxaanu la wareegnay wakaaladda 95 kun oo deyna maanta wax deyn oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha burco ma jirto gudoomiyasha xaafadaha magaalada burco qaar ka mid ah wax garadka iyo madax dhaqameedka oo madasha iyaguna ku sugnaa ayaa ka makhraati kacay dadaalka iyo juhdiga ay mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha burco ay hadda jooga ay ku bixiyeen sidii burco u heli lahayd biyo harqab tira marka hore rag dhalinyaro ah gobolka iminka xukuma xaqiiqdii iftiin baa ka muuqda layd baa ka muuqata waxqabad baa ka muuqda fadhiyay waxaanu u mahadcelinaynaa oo hambalyeynaynaa yacnidii waxqabadka ballaaran ee waxqabadkii maalintii lagu wareejiyay ballaaran ee uu ku sii gudbayay baanu mar koobaad iyo mar labaad u mahadcelinaynaa maareeyaha runtii maalintii la wareegayna waa joogay alxamdulillaahi rabbil caalamiin maantana waa joogay intii lagu ammaanay halkii laga qaaday iyo halkii la dhigayba ii joogta allah u barakeeyo anagu ammaantaa la ammaanay ammaan weyn baanu dul saaray laakiinse waxaa iyaduna xusid mudan runtii in wasaaraddu ay doorka ugu weyn ka qaadatay horumarka iyo wanaagga wakaaladdu gaadhay taa waxaan leeyahay cabdixakiinna allaha inoo barakeeyo biyaha iyo hawsha uu kaalinta mugtale ka gaadhayna isagana ilaahay xasanaadka ugu daro maareeyaha maanta jooga wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yartaa waxaanu ku hambalyeynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh buqa magaalada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan iyo barasaabka gobolka togdheer xamse maxamed cabdi oo iyaguna intii munaasabaddu socotay halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u direene waxqabadka kala duwan ee wakaaladda biyaha burco ay samaysay sanadka tegay ee 2019 wax weyn bay noo tahay oo laguna faano laguna farxo institution ka mid a laamaha dawliga ah ee gobolkan togdheer cabdixakiim iyo saraakiisha kale ee wakaaladda la jooga waan u mahadnaqayaa mar labaad isaga laftiisu haddii aan rag la joogin oo hareero taagnayn siduu wax u qabtaa qof qul waa iska adatay waxay maanta ka muujiyeen in ay wakaaladda biyuhu ku tallaabsatay muddadaasi horumar aad iyo aad u ballaadhan laakiin waxaan leenahay halka ay imika ka wadaan hawsha kala wada annaguna insha allah biidnillaahi baari sidii aanu markii horeba idinkula barbar taagnayn ee idinkula shaqaynaynay ayaanu idinkula shaqayn doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha somalilan maxamed muuse diiriye oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha burco sida ay bulshada ugu shaqeeyeen iyo waxqabadka ay geysteen sanadkaasi dhammaaday ee 2019 iyo goobtan aynu joogno iyo golahaynu joogno waxaan ka odhanayaa
دایر تاکن مامور کلودی بی ماری ایا بخیر کیسا دمام باشه کاروین هوا عادی از باین هم باین ایا وایو حقوق کو اسم کاریو آگاه کنی میچیو یه این تنهای نوی مکحاری که کشوری نه حافظ کلان داشتنای با کمر خاطیا وای چوگیو این تنی میچیم این تنی میکنیم چوگ نه ای حافظی دلیه هر کرا از سویسیلیا به وی تالیه هوران تالیه هور کنیم چوگ نه مرکان چوگی میچیم وای موچنای سا و حقابت لطافم کارو عرقت دیدی اوه ریسی دينا عاكلا وزيركا وزارادة بيها وحاو حاريكا كتراي لبعال او عصوب ووكالادة بيها برعور لغو سوكر لياي سانات كاسي يد اسمياشا حافيسي عصوب او لغهير جريحارونتو وكالادة بيها برعور محمد متان قبل الله محمد موتو صحان تيفي برعور